isku soo baxani oo maanta ka dhacay afafka hore ee khayriyada magaalada Borama ayaa waxa uu ahaa mid taageero loogu muujinayo qodobsanadadkii u dhawaanta uu jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Muuse Bixi ayaa ku aadana in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ka soo degi karin magaalada Hargeysa isku soo baxani saako ay soo abaabulin maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Borama ayaa waxa ka qayb qaadanaya dadweyne badan ardayda iskuulada iyo shaqaalaha dawladda ee ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee ku yaala gobolka Awdal waxana goobtaasi ka daarna heesa lagu xiray codbaahiyaal maqalka ugu dheer yahay intaasi kadib waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta iyo waxgaradkii kala duwan ee halkaasi ku sugnaa waxana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadal u badnaa taageero loo muujinayo qudbadsanadkii madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bixi Cabdi inuu muujinayna inaynu Soomaaliland iyo madaxweynaha go'aanka uga qaatay wada hadalka inaynu taageerno Soomaaha madaxweynaha inuu garab taaganahay Soomaaha arrinta maanta halka aynu taaganahay hadii aynu reer Soomaaliland wax weyn inaynu muujino qaranimadeena inay isu taagaan ama taageeraan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bixi Cabdi qudba sanadeedkii uu ka jeediyay ee labada gole u jeediyay hadalladii dhamaatood duudubay ku qaateen duudubay ku taageereen waxa noo farxad leh in aanu aragno dadweynihii ku noolaa degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal sida quruxda badan leh iyadoo waliba maalin cadceed ay tahay u soo baxeen ay waliba u doonayeen inay taageeraan go'aankii iyo mowqifkii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku aadana imaatinka Farmaajo maanta waxaanu halkan ka taageereynaa haddaanu nahay shacabi weynaha gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bixi Cabdi uu ka jeediyay labada gole baarlamaan oo aanu si buuxda u taageersanahay haddaanu nahay shacabi weynaha gobolka Awdal ee taageerada ay u hayaan ee go'aanka ka soo baxay ee xukuumadda gaar ahaan madaxweynaha iyo dadiyada Soomaaliland inay muujiyaan ee dadweynaha reer Boorama ama gobolka Awdal waxay markasta yihiin dad laf dhabar u ah oo ah meeshii ay ku abuurantay ee lagu aasaasay dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee shirkii ugu weynaa lagu qabtay oo mugle aan ku taageerannaa khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka jeediyay labada gole waanu taageersanahay qodobadii ku jiray oo weliba gaar ahaan qodobkii furidda xisbiyada iyo ururada iyo go'aankii ahaa in aan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aanu booqasho ku iman karin magaalada Hargeysa aad iyo aad baan u taageersanahay inaynu taageerno madaxweynaheenna shirkii wuxuu ahaa ugu tagay Addis-Ababa ee Afrika iyo khudbadii uu ka jeediyey labada gole waanu taageersanahay waxa weeye dowladdan Soomaaliland waa tii Boorama lagu dhisay waa tan inagu dhisnay waa tan halka lagaga kirin saddan bay jirtaa way raamaysatay wax maanta looga baqo oo cadow waa hooleenahay ka cabsoonaynaa ma jiron Soomaaliya ugu noqonaa halka waxaynu isugu nimidnay kolley khudbaddii madaxweyne Muuse Bixi Cabdi uu ka jeediyey Hargeysa caasimadda waddanka taageerayna siinaan isugu nimidnay halkan waxaan u sheegayaa maanta dowladda Soomaaliland muqaddis tahay oo ina u baahnayn qaqalashaad kale indiraafkana ilaahay baa haya gacanta bay ku jirtaa waa israacdo afrika ayay ugu sarraysaa taageerida madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane Muuse Bixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan ismaaciil sayliici iyo dhammaan xukuumadda soomaaliland waxaynu ku taageeraynaa madaxweyneena go'aankii cadaa uu ka qaatay imaatinkii madaxweynaha soomaaliya waa cimraan xuseen aadan wararka muuqbayaa telefishinka caalamiga star tv Boorama